السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد سلام دمان سحبتي نقالية السحابتي نقالية سيتهين أما في عنتهين من نبت قبتين إلهي إذا كيس وذي رجينا وماموانا إيا مركلة إيا جنا الكين ماموانا إيا ساحي بذا قالية سيلا يا قرابو أما لا في عن يهي أما لا نبت قبا إن شاء الله وإذي رجينا مركوبات مرة بعد dhammaanteen yaa laba kala barida kala war la yidhi isku soo noqod kala wanaagsan maasha allah meel kastoo adduunka joogtaan waxaa ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen bashbashii barwaaqo allah na xifdiyo aamiin ya rabbi su-aala taima soo dhawaada gambarkiina soo jiita welcome welcome su-aal jawaab dadaal dhiirigelin waano farxad saaxiibtinimo ya kulli intaa laga helaa wal intaan ka gaarno intaa idii ka seeno soo dhawaada khayr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydii dhammaan dadka waaniya allah soo badiyo dadka u duceeya allah soo badiyo dadka wax laga faa'iideeyo ilaahayna markhaati ka yah ee fiican dhiibaayo ee haayo ee ilaahay garadsii allah soo badiyo aamin ya rabbi ya kumada duceystay inta badan ilaahu dadka waaniya soo badi markhaatina ku duceysta waaye waayo wanaageeda aniga naftirkeyga waa arka maano amba dadaa iwaaniyo dadaa ii duceeyo dadaa ii dhiirageliyo haddaan lay kulkoolin waxaa anigoo kala tuurana imaanlaa sama ya anoo qaba baxleynaa qajajaclaynaaya markaasna waxba idiin tari maayo marka soo dhawaada wax qabad kheyr qaba allaha keeno waxaa la yidhi wixii dheef la dhulka yaalaa been miya ya dhulka wax dhigaa maqli jira ii soo dhawaada noo soo dhawaada kheyr io farxada soo dhawaada gabdho badaanaa masajii reebe mana ka wada jawaabi kari qaaraa jasta qoraal ah qoraalna mar horeaba la joojiyay weli laakiin dadkii way wadaan hadday noqoto in layla soo xiriiro fartiin kooban salaan leh farxad leh maasha allah isku duceyn haddaa awood leh iyo aqbaar waran xaaji maxuuba toosama la hadli laakiin gabdheheena oo afaar xaaji maxuu ka hadlaayo waxay noqotaba waana waa ogtihiin daraf walba waa laga qabsadaa ii reeb anaa kaa jeclaa lahay adigii io odagaaga macjub inaa isku tihiin inaa isfahantiin ya waa ka naxaa markay gabar itiraahdo odagiyaa isku daan iga dhiga ama odagiyaa buuq igu furay marka kheyr allaha siiyo kheyr allahna sii dhammaan gabdho badanaa ay dhahaaya member seen kaaga noqdaa member waxaa la noqdaa bacdal ballan la dhigto dabiibii dadaal aa gashid markaas aan kula shaqeeyo wixii ilaahay iga soo qaado nafaqo aa aruursatid member markaasaa ila noqona youtube-ka memberkiisa anytime waa sakanka warkeyga maqashid waa ila joogi kartaa gambarkaaga soo jiido laakiin memberka hoose hadda qof lala shaqeeyo bas lee qeybtaas geli karo saboodka dabiibka iyo memberka iyo cashar bixinta iyo darfaha hoose waxaa geli karo gabadhii ballan dhigato marka shanta qaaradooda jug laga soo yiri waxaa la dhahay member inaan kaa noqdaa rabaa habreere member saasaa ku noqon kartaa halka member oo publiga oo naga wada dhexeeyo waa kan intaa daa fadhisa oo warkayga dhageysatid membera iga tahay laakiin membarada hoose oo dhandhanaanka macmacaanka haddaa rabtid sheekadaas bacdal ballan waa habri macaan yaahe warka inaan kuu kala dhigdhigaa kuu fiican ii soo dhawaada kheyr iyo farxada soo dhawaada su-aalo aan lasoo koobi karinaa meeshaan yaalo waa kasoo jawaaba intaan ka gaaro qaarkood aniga waxawaaye wadaadaan kuu diraa raalli ku noqo culamaraasi inaan ku dhaho waayo xaqaa u leedahay qaarkood dhakhtaraasi in lagu dhaho xaqaa u leedahay qaarnahe wax la cuno wax la cabo wax la marsado waaye labadaada shilnaa kaa xigto iyo adiga iyo saa u dhiifoon tahay ya gabar dhiifoon oo aldii la yiraa qudaartan shiidanayso maxaa ku rahdaa cabitaankaa samayso maraqaan karso mirahaan cun waxay loo diraba qabanayso ya jimicsi hadii lagu dira xataa inaa qabatidaa lagaa rabaa laakiin farma fiiqay ilaahay idankiisa ya insha allah insha allah wuxuu ilaahay raalli ka yahay uu ilaahay qadara le la qaadaa sax laakiin gabar tiri farma fiiqay nolol juustaana waa rabaa ee habar yar iga raalli ahoo quruxee qalbiyee gabar soomaaliyeede boqol danaan haystaa ila garwaya boqol danaan haystaa farma fiiqaye maxaa sameeyaa
waayahay maxaa sameynaya, maxaa sameyn kartaa iyo dabagee, waxa waa inaad tanasul samaysid, waa wax la cuno wax la caba xataa qaarkood waa inaad ka tanasushaa, qaarkoodna ilaahay idinkiisa waa inaad noloshaada kusoo kordhidaa. Maahmaahdan aadan u jeclahay, waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu cuno ciidamyaa, isdabiib hadaa rabtid ama isla tacaal ama is cilaajis. Maahmaah cunnada, cunnada waa inaad ka fikirtaa. Laakiin dhakada ha uga soo dhicin waxtarka aan maqlay aan rabaa mana isbedelaayo. Habre taas iga qalleeyno, kheyr Allah siiyo. Waa idiin sheegay an naftirkayga programka dhinaca uga jiraa, waxa waaye wixii la cabaa wixii la cunaa ayaa dhacdhac ayaa waa ag fadhiyaa. Waagi hore waxa waaye adigii la idiin shaqeynaa sharaf la ahaa, hadda laakiin sharaf la shaqadoo dhinaca kasoo gale. Gabdhahaas la tacaalayo dhir fiican inaa cuntiinaa la rabaa. Before pregnancy, waa before pregnancy, dhir fiican ee waxtar u leh ugxaanta, caadada, hormoonka, quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaada guud waa inaa raadsataa. Aad raadsatid muxumee, lacagteedina waa inaa la timaadaa. Maanta haddii la yidhaaha nafaqadan ugxaantee korisaa, ukunta dow aday ku sugee saas u wareegee, bil walba waxay rabtaa waxay ku karto, yaa naftirkeeda meeshay ku jirto mashiin, waa ovaryaha ama ovaanyada ama ugxansidaha waa mashiin. Mashiinkaas haddaad wax siiso waa shaqeyna, haddaadan wax siinin saaxiibta waa howlgabaa ku dhacaa. Marka ani waxaan ku dhahaa ha sahlanin, waxa hoostaada yaala ha yasin doono. Orod soo qaada xabad bocore, dhaq nadiifi, oofanka u dir, doono subaga giil la yiraahdo, waa taqaaniin kusoo celcelinaa warka adinka ya, ama subagyada fiican ee fertilityga u fiican. Gabdhaha luuqa idii soo gelinaa gii fiican insha allah ee grass fed ah, sidoo kalena waxyaaba badan waxaa jira dhir ah oo markii inta la hagaajiyo ama iyadoo budo ah hal qaada lagu darsado cabitaanada laysku shiito, macjub kaaleyo arag ya. Ugxan kobcinta caqliyay rabtaa, caqli fitamiin zaa'iday rabtaa, wax waliba dhirta ku jiro fitamiin cunnada ku jira la rabaa. Bahal suuga oo faraha isgoosanaysid oo saliideedii maraq digaageedii adduunyada dhanaankeeda soo laba liqday, markaas waxaa tiri caadi bishaan ma arag. Yaabare dhinacaan kale u kac, reer alfaafa aad kaala arag, muringa smoothie samayso, giiga ku darso cuntada, fitamiinaadkaadan kalanka iska dhag isku sii, halkaas ka soo wareega habre. 20 sano iyo 10 sano waxaa soo baabi'iday ya, kadabagee ya, dhag luuqa hoos uga soo bax, ha lagu yiraahdo yaa candalaa curatee. Masha allah, waa salaama dhadaantii masajo waxaa arkaa la dhahaa cunto soomaali ma jooji karo, ugxaanta wax koriyana keen habre. Aqligaas adaan kuu dhiibay, adaan dib kuu dhiibaybo, haas iska dhig. Wax waxaa la rabaa isla markiiba nafta ee tiraahdo yaa ku duwe, ilaahay kugu duwe, ilaahay ha kugu duwe wax khayr leh. Cabitaanka qaar afka markaa gelisid, neerfaha afkaagaa wada kacaa bal, sida guri mugdiyo nalka loo shiday, waxaa kugu dhacay dhiig la-aanta iyo wixii jira iyo wixii wasaq jirka ku jira iyo dhiraha loo adeegsadaa. Waddan markaa ku duuleysid ragaa loo adeegsadaa, hubkay qaadaan markaasay baabax, ama ayaga la soo baabi'ina ama ayaga wax soo baabi'ina sax. Laakiin jirka markaad ciidan u diraysid, habare ceeshka raadso, caleenta ha ka deerin, miraha ha ka deerin, furuudka waxaan ku leeyahay kaala arag ya, salarka quruxda badanle, waxyaabaha laysku jarjarana laysku shiidana, alaabtaas qadadaada markaa cunaysa dhagta dhexdeedana ku cun cunto, waa kaniinkiyaa kuu dheer, shaaxiyaa kuu dheer, cabitaankiyaa kuu dheer, caaniyaa kuu dheer, ee habar waa la dharkiy, haabkiyaa lakala bartay. Halkaasoo ka imaada dhaladhalo iyo ugxaan haadaysa iyo hadha, dhirtaasaa loo maray wax dhirta u mar. Laakiin maamuano maxaa sameeyaa hee, habar waxaa sameynaysa adaa lagu weydiina. Dhirta wax waaye afkay dhir ka tahay, kofeega caadiga ah ugxaanta dhameeya kaafiinka aba waa dhir, asba dhulkoo kasoo bax. Waxaa kala bara saaxiibe, meeshaa meel waana waa gabdhahana la fadhiya 5 qaaradood ay kala joogaan, isku sina mowqifkooda uu yahay. Dhaqtar u tag, horta ilaahay barya, bacdal barya alle.
إلهي وح خير لك ودو آمين دمان تنبا دبدنا وا دختر أوتك دختر كي مركا أوتك تد إسي صبار information كاجا سيدي كمبيوتر كي أدو كو دولود جريسانيا يا كلمة دي إنجليز كمر مرة دي دائن وأفكاري كصابحة download جريسانيا that's what I'm looking for أدو كو شبانيا هدو ديجا كو دعو هدو ديجي إسكا عامسي هدو مدحا كو حنون هدو مجح كو حنون أدو كرنا هدو دي أدو سعوتا إيه هدو دو هدو دو دافتتاي أدو كرنا ما أنت لباتن سنة دي جلت of course دي أدو كو هيلي نيسو إسكا لاك لاكسو كنا فرطن كي يا هدو دو يا داتاي صاحي فدكو ميال information كيرو وكو جرا وحوى انا طلاب شرعية كقادد وعافمات كاقا النفط هذا حد هذا ما يوحك اللي يكرين محو دكتر كو قبنا دكتر كو كبارا ليكو بارا هرمون كو بارا وحوى ليفل هذا بارا وحك استو جرو انت الهي اسمك قرسي اما دكترات اما دكترك وصو سارا يعني. هدو ان الجواب تاذا ابلغو قصينا ناسا عانكو جرائي تايروضا ازدوا مرسني هبلوي باجرئي بروينا جري وحي جري أضع فرط لغا سارة هاي حقيد لآذي مرك ما انتو والغو باري سفي عن كمبيوتر لغو سارة ليجي لغا بار وحكستا لغا بار جواب تيو لن فرط لغا سارة حقيد لآذي مرك قولوا قاقم على فريساني وإن هذا هبري الإسبتشا أفريكانا ذاتا وحكو شاقنا عمالي انت ذاتن نوحان حن راذي سي دحقل سي عب سي مرسو وحكو دها عمالي waro dhan dhiigaagu la yaala inay kaa dhamaan rabto inay weli wax ku buuxaan iyo waxa kaa hor istaagan ilaahay baa ka sakow dhiigaagu la yaala warka dhiigaaga markii soo aqbaar celiyana ina isdaaweysa laga rabaa dawadu tahay ahayd aniga meesha waxaan arkay gabdho badan oo fadhiyo oo qeyr allah siiyay dhiigii galab galab ka yahay ee bacrimis raba inay ku saxaan shopping sameeso laakin shopping ku qalmo sidi waxa waaye warkii oo kale war haykii wax ku tarahay ani waa kuwaani karaale hadda iga qaadata diyaar haddaad iga qaadanina waxba kuma qaban karo allah ku kaalmee aamiin ya rabbi nafaqada waxaan ka tilmaamay dukaanka la yiraahdo amazon magaciisa waa kana amazon online store waaye weligiisna waa ahaa mararka qaar nafaqooyinku uba soo jibiyaa half price oo ka dhiga soo gabdhaha membarka markay soo baxaan nafaqooyin top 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 ah ee wax laga dhimay luuqii noosa idii soo dhiga duceysta qofka markuu duceeyo oo farxo oo ilaahay dartiis u farxo wax badanaa uu helaa inaa wax heshiina waa jeclahay marka shop online with mamuan waa inoo soo celinaa gabdhaha guudse wax uga helaan ee ku jira gruubyada ama jannalada adinka marka adinkana bal xagga risaqa wax la cuno bedela iska bedel aniga jooji kuma lihi tabiibka lagu ma baahdo waa lagu dhargaa waxa laga faa'iideena waa wax quruxda u roon hanaanka u roon hormoonka u roon laakiin raadsa shay rabta iyo sabar aniga adiga iyo afkaaga dhadhankaada saama aqaan saidii heshiisiyo inaan kuu sheego waxa wax tar u leeyahay oo maanta kaala arag waxa raadinaysa ilaahay kuu barbari waa kula jeclahay laakiin adaa laga rabaa inaad la heshiiso naftaada iswareysa marka اللعبت هذا مشاك تالير برغرام ذو بدينهين أرمو بدينهين أنا قو هل قفانها هل ميل لإذيكو أذيكرا سؤال والبك ما جوابي كري اسكو ميل ما جوغنو داتكو اسكو دقلي ماها اسكو دأ ماها اسكو دن ماها عاديق النفتر كاغ اسبر برنك عادا ديدي داتك قار عيقا ديدين إنين قد قدنين وح قران مركا حدا المحوكو شيغا hal maro cunto la cunaa aad toban cunoo kala nooca la saaray saxankii haddaadan adiga saa iskugu aqoolani ani maxaan kuu qaban karaa mid kale cunto kasta dhadhan gooniye leeda caraf gooniye leeda kalar gooniye leeda adaa laga rabaa inaad aqbashid waxaa maxaa waaye waxaa weligee ma cunin saas hadda u dhaqmaysid ani maxaan kuu qaban karaa soo dhawaada welcome channelkan channel waana waaye saaxiibo badanaa fadhiyaan walaalo badan oo dunida daafaheeda kala jooga fadhiyaan anaka dha meeshaana fadhinaa meesha ugu badan oo nalaga helo waayo soo dhawaada welcome qasab ma hada awooda sibood programka saan iigu sheekay dheh idhiirigeli dheh yaa waa rabaa dhacanaanta nafteeda quseyso yaa cunto soomaaliyan ka imid cuntada kale yaa inaan barto waa jeclahay dadaalaan wadaa dhiirigelinaan rabaa
wax ku dhiiri gelinaa mala baladka waa ogtahay qof walba quuqii qaaqooda bariiskiisa xog soo dhacsanooya qubiyo qac ani laakiin adigaa kusii boodooya ilaa ma 10 qofoodna meesha ku fadhisiin diyaar insha allah waa isku soo noqonaynaa inuu tobiga kale hadduu ilaah yiraahdo afi caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo asalaamu calaykum.